ila ramaan raiim magaciyga waxaa cumar cabdi xasan laga soo doortay magaalada dhamaajaaley waxaan baaq u dirayaa dadweynihii isoo doortay oo warka dhamaajaaley igasoo doortay waxaan u mahad celinayaa dowladda national governmentka oo madaxweynaha s excellency madaxweyne ruto waxaan mahad kale u baaqayaa ambigeyga mushume farax macalim anaga iyo asaga iyo dowladda nathonalk oo wadajir ugu tala jirna in farabixiska maanta qeyb weyn laga qaato farabixiskaasoo waqti badan nagu qaata dadaal badan nagu qaata oonu u cadayneyna maanta dadkayni cilmiga aada akhrisata ma dhamaada laakiin lacag i dhaqaalo way dhamaada dhalinti dugsiga sarey bogte fara qaxooti bay galeen ayagoo qaab responsor iyo qoxootinimo ina ku baxaan rabanmarka hore talagal noocaas faraha ku galeen maantana dhalinti way arisate waaadhiwa dhalinti inay kibaandhadi helitaankooda akt ole jaacad makgalam wlagaarabkiband waaamahadcelin dowlada khaasatan grownd waga jifofka iyo word manajeyaa oo grownka joogaan iyo word alminyada o accountiga dadaal dheer baan kuso talagalna maanta farabixiski lagu qaadaya inay noo imaato oon ka faaideysan wayno arin aad aad u adagw anaga dowlada waaan saarna culeys faraha la bixiyo kibaandhooyinka si degdeg usoo baxaan si ay dhalin tahayna jaamacadaha aadir ay jaamacadahooda ku aadaan y waa laga bilaabay a warkeyga adaa ka hadlo waxaa u horeysay magaalada madaxgesi dhowr qof baa iska bixisafarihi foomamkoodi waa la diyaarinayaa waxaa ku xogtay magaalada damaajaali ilaa afar beriyo joogta afar berio madaxgisi afar berimadaxgisi wy dhamaatay si wanaagsana ku dhamaatay aniga u mahad celinayo jiifofka dhiyooga iyo dowladda garabka nagu siisa iyo anaga shaqaalahan word aaminka countiga iyo word managerga anaga p a ga meesha joogo iyo dadkii dhalinti worka u dhalata oo aada iyo aada gacan weyn ka qaadatay

waxaan rabaa farabixiska ina si muhiim loo qaato si dadaal badan la saaro annagana dadaalkakibaandhooyinka ina soo baxaan ku talagelaynaa waxaa kaloo u sheegaya magaalada madaxgesi afarta beri si wanaagsanay ku dhamaatay waxaa ku xogtay shalay baa lasoo xira dhamaajaalay hadana warkeyga welibay ku jiraan ilaa banniqoqaar bay socdaan ilaa magaalooyinka yaryaroo kiwanja iyo lahelay inay maraan maalin ka dambana hadii ay fursadi aan helno waxaan suubin ilahaami igeyomaanta fursada noo taalo waa fursa qaali natonalgoemnnasiisa oo faraha la bixinaya uushey muhiim anaganooyahay fursad safar horena dhaafta o dowlada ku qaylindadka wel qaootikama dhamaan dan oo adana dowlada furaaanasiisa inaa kafaadeysano dhalinta odayaasha maamooyinka gabdhaha w ku jiro faraha hala iska bixiyo annagana dadaalkayna wuxuu noqonay inay kibaandhooyinkaasan kusoo saari lehayn falkeeda aangal marka saasaan idiin sheegaya waa mahadsantihiin dadaalka iyo farabixiskaasna hala isku raaco wallaahi maanta qaxooti wax loo galo oo xiisa ma jiro qaxootiyihii maanta xilligii sponsorka iyo buufiska lagu ordaya wuu dhamaaday tahriibna wuu dhamaaday buufisna wuu dhamaaday qaxootiga hadda waxaa lagu tala jiraa in integration walodholo suubo qaxootigii baaba sharciga wadanka inuu qaato wadanka becshare iyo arimo ka raadsada wadanka annaga -ra aan ka cararayno waxaan idiin sheegeynaa maanta xilli qaxooti fariis lagala way dhammaatay

iyo sponsorka sponsorka adoo baseboolka kenya hasaa lagu soo diri karaa sharci waa ku doofi kartaa green ard wada jir hala aply gara markaa fara qaxooti arimaha hala xiro kibaandhooyinka ha la qaato anagana dadaalka dhalinta jaamacadaha iyo kollejyada aa ku geenlen y falkeeda ku jirnawaai ugu yaraan hadda madax gisi ilaa afar beri bay joogta maalinki waxaa la bixinaya ilaa boqol toanilaa san boqo il l boqo ku iyaasa inhada farahi a madaxgesi ka marta tuulada dhamaajaaley halkii maalin waxaan ku talagalnay ilaa boqol iyo toban maalinka udambeysa iska yaraata ilaa kontonlida waala heli kara laakiin afarti maalin ay e, joogta maalin walbo qiyaasta boonooyinka lagu bixinay dadka ay e, ku helayeen inay ku xaroodaano loogu gooyo bqoiyo toban u ah maaninka in lagooy tirada saasaa noogu socotoy dadka faraha laga saaraya ma dad horay isku sii diiwaan geray oo nidaam sii maray miyah mase ruux walba oo horo qaxooti ku jiro oo deegaanka ah kasoo jeedo oo muqaalkan markuu daawdo aanan ka war haynin hadda wuu imaan karaa oo fursadu ka faaiidaysankara nin walba inuu faraha iska bixiy xaq buu leeyahay waana sugaynaa inuu imaado kuma xirno inaan maal lagu qoray io laguma qorin saacadda uu imaado fursadaa u imaado in faraha laga bixiya wa wax ku xiran xuduud oo waa lagu qoray iyo adi waa lagaataya waqti kale ima ma jirto saacad walboo muuqaalkan aad arkayso haddii aad warkeyga ku salaysanta oo faraha qaxootiyo ku jirto waxaan ku dhahayaa maalinka isniinta la gaaro inaad magaaladaa tagto saacaddaad tagto ilaa intay ka socoto faraha in la bixiyo ruuxii saacaddaa imaado oo faraha qaxootiyo ku jiro oo hadda muuqaalkan arkaayo oo inuu rabno inuu ka faaideysto isniinta ha tago wax la dhihi qoraal ku xiran ma jirto shuruucdii loogu talagale umuu la imaanakibandhaha hooyadai abaad qaadi waad geyneysaa ruux suulka ku saarayana waa inuu kula socdo oo caad shuruucbay leedahay shuruucdaasna waa shuruuc caadi nin walbana wuu ogyahay dadweynahana waa la wada ogeysi wa kaloo reebayma jirto wax la fiijin karana ma jiro wax rejecto laga saari karana ma jirto ninkii qaxooti ku gale interest ku gale waxaan rabnaa inuu ka faa'idaysto annagana aan garab ku siino asalaamu alaikum raxmt llah rkatim